isagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo awoodiyo dulqaad awoodiyo dulqaad ee xalal ayaa laga rabaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحافة دوا سودو وينا؟ إن بدنا سوينا عرق. مدير بان حلكها وذي ونحفيز كتشوبي في ريال ورشة. ده ترى وين كنا رجعنا؟ إذا نوع تبي سيرنا كنا رجعنا أنا نوع تبي. بعد ده مدة داير وحي ترى أي مكان. إنا نسقورها نوان إذا كوي عري. مركة كوبات وحالتها وحول وحول ورينا قاعد لنا بالجريدة. نبغى قليلة ضلك جديسو ويفي عن تاعي أو ويسو أنت ويتيران ضل والبا كنا عبشو يو حيارة هذه تيران قليلة سامي أو تيرها تد استلاء أو لوقف استلاء تيجا نوض هذا الله بركذا أمره لي رب راسكو قبصلا بقولك أبو قبلي نبغى قليلة الكوناس أنت حاجة سياسة صدق حسب قرن باتري oo jooga oo dalka saad ka mas'uula laba waa mu'arid midna waa haakim wana ka wakiila xilkuna wuxuu saaray haakimka xisbiga haakimka inuu xisbiyada mu'aridka u la dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh qaybtooda sharciigu siiyay inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaana ay qaataan ana taa diyaar baan u ahay waan wada shaqeynay oo waa isaragnay ولو حزبنا ودار يوكرا أنا حيل كيجو أنا أدو فرفرناين مروا إسرقناي سووا نكسب بانو كوكر تجناي إن أنا نسيس أنا قنوا وض شقيننا وأكويشيني ديار رواونا حزب قوعد وض شقين وعمان قرحيس وحن وقال الله تساله هذا لليش هذا يوح حيل كودم عارضين قتان وأنا شقين maalintii la dhaariyay waxa isbedelay oo dhamaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamay waxa la dhaariyay inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aan doorba aanu siinahay waana waxaan ku dhisanahay dimuqraadiyadda dawladnimadu nuxurkeedu waa inta mas'uuladaas aanay saarinta weyna fuliyaa waana fulinayaa bini'aadmaan haddaan gafo toosin baa laygu leeyay waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay xisaab noqdaan ama af umada ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin mujtamaceenu waa badiyah dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata seen u dhisanaya mujtamaceenu culimmadu qayb weyn bay ku leedahay dadka tujaarta ee lacagta leh businessmenkuna cod weyn bay ku leeyihin bulshada raidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay intaba waa gol lahado markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay waa talo badan waxaan lagu soo ururiyaa xisbiyada xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa waxaan leeyahay qof kasto muddo karo hadlaya da ahaan cilmi ahaan aqoon ahaan ama xil ummadda u haya ku doori ahaade markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa ummaddu baa qiimeynaysa waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaan isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayay iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan aakhiradooda iyo adduunkooda midna waa wanaagsana mujtamacuna uma wanaagsana xisbina kagama wakiil aha xukuumadda kagama wakiil aha eh waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdooda gudbinayaan intaa u dhaafi maayo odayaasha hadduu sheekh yahay hadduu madax dhaqmeed yahay hadduu aqoon-yahan yahay hadduu midnibaa cibtiro yahay hadduu isirsaatig yahay hadalkeenu ku hadlana waa mid qaranka u daran u haada haddii la isdhaliilayana midaan milgaha ka baxsanaan waanu haada
وحي فتنة يتفرارقة وكسر ورتيدنا حلب أنا قصارى إنه كله أنا دتك فتنة هذا لكن قفل بشارس كنا واسيرنا وارنو كأطرنا إن لو وراتي دتك سيدي لسوق إلها يعرف من غيره حوري تا هذا لا دور دول كي ما تريح لك تراوان كله لو تقولي إذا واحد وقصو قد بيا إن غي سوماليا سومالا دي سوماليا دي بتو أيها شرتيم كده حدنا دي بتصا أنو قيد كبرين هذين سومالا عنده Somaliland arm ka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay Soomaaliland ku soo duushay halka waxaan u sheegaynaa Soomaaliland dhulkeedii inaanay ka bixin ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid ah Soomaaliland gambaru ka dhaqaaqay to ka raqmo tagay labadoodu waa Soomaaliland ciidanka Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland cidno ka magansan maayaan dhulkooda haday wax ka qabsanayaan iyo haday meel ka degayaan waa Soomaaliland عالمك واحد وش يجينا كمان نحن حد قبين سومالي سوماليا حدود كي 1987 لسبيجي الدولة استعمار كه سبيجي أفريقيا ده مخدر قنطي أفريقيا ده رحية كمان نحن حد قبين كمان قد بينه علاده وما تشيده إن أرمان تعلاد عدنا لقاله وما تشيده نودن ماها يجينا نودن ما مانته سومالي يسومالي هذا لبضوا علاده ما تاكيا dhaqaalahoodu waa yari burbur badan bay ka soo kabanayaan dadkoodu maanta wuxuu baahan yahay horumar biyo caafimaad waxbarasho shaqo Soomaaliland waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan iyo Soomaaliya anagu dagaal diyaar u nahay dalkayaga joognaa waliba halka imka ciidanka degan yahay tukara 70 km buu xadka u jiraa distoorka Soomaaliland wuxuu qorayaa in حكومه سوماليلاند اي سو سوقته حدودها سوماليلاند هلكي لي داري وكمت دستور كاي فراي بارلمان كاي غدبا جوه شعب وراي غدبا جوه وين حدود لا تري وحنا كدور حدود لا تغرينا بتغليو سوماليا غران باينو ابابلكا كسودا اي قبريغا سلكا كو هيا اي عيدمو لا سو دووي wax aliyo wax maanta dagaalka loo abaabulay garameen haday mid tahay suurtoow imaysay waxba yeynan isku maaragtay isku soo wareegsan hada haday micnuhu tahay nimanka xabar jooga inay leeyihiin anaga muqdisho oo hoos Soomaaliland ma jirtay ee waa gobol Soomaaliya kamida walaalow horta jiraba waa Soomaaliya waxaan leerahay taas mid ku suurtoow isa maaha wanaagna ka imar maayo haddii ay taasi ka fikrad tahay oo ay ka go'tay inay soo duusho oo tiraa Soomaaliland baan xoog ku muquuninaya waxay alla ka dhigeen qolada difaac baan diyaarna dalkayga waa daafacayna Soomaaliland dalkeeda way daafacaysa iyadoo ay Suudaan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysa waxaan noo ogol xeerka caalamiga ah waxaan noo ogolka Afrika ka dhaxeeya waxaa noo ogol Ilaahay inagu awray dhulka ee isaga mooye aanan cid kale ka magsanay waxaan ku talinaynaa inaga tala Soomaaliya Muqdisho ka talaya waxaan leeyahay waxa inoo dara inaan wada hadalo oo wixii inaga dhaxeeyay aan kala guranno lix sano ka horban wada hadal bilownay hadalka kamaydan ahayn daacad kamaydan shaqeyn waxa ka dhigtay waqti lumis haddaan Soomaaliland wax naga go'ano aanu aaminsanahay wixii khilaaf ay kala tirsanayno ama arrin dhex taala inuu ku dhamaano wada hadal haddana wada hadalkii oo la inagu dhaxdhaxaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka cidii doorsan waxa aan u diyaarnaa gartaydu waa noo go'antay waa naga cadaa waa noo dhantay mar labaad waxaan ka deynaa hadii aan soo weerartaan oo xad ka soo talawadaan annagu ilaahay la kaashanno waxaanu hubnaa sida aanu horeba ninka soo rogo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaan ka adkaanan xad ka yagina waa tagayna hadda soo duushaan ogaada taa inta san ka galay qodobka labaad ee ummada Soomaaliland naga soo weysay hadaan xukuumadda nahay waa sicir bararka waa faqra waa dhibaato inoo taala waanu ku jiraa waanina la taf dheeraatay hawsheedii waxaan filayaa laba saddex cishe soo socda in uga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa umadooda maana ka seexan waa nagu cuslaatay waa taf dheeraatay
waxaan u baahanahay qorsho aan soo noqonoqonin oo aan qalad ahayn oo laabla ka ahayn laga bogtay ciddii khuseeyso dhamma ka wada hadashay ciddii aqoon la biday lagala hadlay iyadoo la isku heshiisay qaran ahaan inaan hawsha waajaro waa hawl culus dhibaateeda leedahay xooluhu waa xidhan yihiin halka qureel lacag kala adigra xoolaha ahay waa u dagaal galaynaa in ilaa aynaynu furro inagana waxaynu waajiba shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha ee haysa inaynu guntigiis samayno oo ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha fahaysiga ee qaadku ku yihi $500 million oo dollar ilaa $700 million baynu ku bixinaa qaadka sanadkii bal maalinta qiyaas dawaanu yaray karaa qof walaa isxilqaami karaa waxaad qaadka haddaad labada majoob mid ka dhigto qoyskaaga u haraysaa waana dhaqaale koris waa koobkay dhibaatooyinka haysa laba cimiladu waynu ugu yaraatay way roobka u yaraaday wax soo saarka u yaraaday gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 millimitr ama 500 millimitr rooba 300 bay helaan ama 200 millimitr xataa garoob iyo mabaxaan iyo arabakhidii ma bixi karaan waxay aadi ahaa magaalada Hargeysa joognaa 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365 maalmood ee sanadka inay heli jirtay 900 maalmood roob ugu yaraan 80 oo sanadka imanaya ilaa 400 millimitr saddexdii sano u dambeeyay Hargeysa mar roobka yeesha waa 20 cisho oo weliba aan ahayn roobtayiisa oo mir wax soo saara xataa daruurihii dul joog jiray noocii daruuraha ma jiraan waxaan u baahanahay qaran ahaan inaanu fikirro oo dhibaatooyinka dabeecadda inoo keensa ka hortageeda iyo sayn u noolaan lahayn ee la roobka xoolo inoo ku xidhaaro weeraaday dalagii inoo bix jiraadkaana ma baxo waanaanu dhaqanahay dhulka loona joog doonaa inaanu ka fikirro anagoo sunaan dalal badan baa naga roob yar oo laga yaaba inay 100 millimitr sanadkii helaan oo haddana nool oo wax dhaqada oo wax beera tunisia ka mid a israa'iil baa ka mid a qaar badanoo kalaa ka mid a waxaan u baahanahay inaanu aqoonteena u jeedino war cimilada isbedesha sare u noolaanaa laakiin taas waa istaraatiijiyada tan sicirbararka ee maanta labada shay soo socda saddex shay wax naga soo bixi doona laba safar oo aan ku tegay labada gobole jaarka ah oo kuina ugu horreeyay ahaa labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo igad iyo auda idinkaa jaaran oo xogaala garteeda hana loo qaado soomaaliland sidan wa anaa ku xukumay iyo xukutidaas waxay keeni doontaa cawaaqib soomaaliland waxay tirsanaysaa 12 sanadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay 26 sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diiday ahaa inay tallaabo horumar qaado soomaaliland lagu ammaano dimuqraadiyadi iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo ee lagu ammaano ma baahna waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado afrika iyada la gooyo waanu ku xoojinay oon ku codsanay jaarku inuu horgala sidana anaga kusii socon karayn soomaaliland anaa ku xukuma in muqdisho laga dhaahdo oy gorada laalaato ku socon maan aada baan isku afgaranay waanan ka sugaynaa waanu daba joogaynaa taos in laa ogolgasha ta loo arkaya soomaalida qaylada waan halka aan u aragno inay soomaaliland xoogga uwey saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo aanu kala hadlo iyo wada shaqayn iyo wixii baa cumsira dhaafsan kara ayana waa ka wada hadalnay inagaana la rabaa waxaanu caalamka u yibgeynayno haddii baa cumsira laga dhexaynayo inaanu soo saarno dalka abaaraa ka jira galbeedka bay kasoo bilaabeen 3 sano ka hor waynu ogre lagu hayay iyo jidaa galbeedka waxay ka dhacay tiiteedii baa soo taagan calafku waa dhammaaday xoolihii way dhimanayaan hordada ilaahun baa inoo soo gurman karaa ilaahun baynu gacanta isku dhari karaa waa ilaahay waa baryana isku tashina waa baahanna cimilada isbedeshay dhib badan baynagu haysaa nolosheenni oo dhan bay bedelaysaa abaari waa soo noqnoqonaya kuwo kale way soo noqon doonaan caqligii iyo tamartii istogii iyo midnimada laga rabaa waa gurmanaya dowladda waxay taagtayda qodobka ugu dambeeya saxaafad iyo aniga iyo xukuumadda saxaafadda iyo annagu isku shaqaanna shaqadeenu way isku xirantay siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafad la-aan xil weyn baa haysaan awoodda afraad baa noqoteen labadeena mas-uuliyad baana saaran
is احترام بين غير حياة is دقيس بين غير حياة إنه وشقت سلوا قرانه أيا غير حياة أنت هذي أربعة ولا وحيد بد ما دوري حدا يدعى وش سوى قرانه إنه سوني ما دون كوز هاللي مستحيل إنه قرانه وهذا احترام لنا قدرتنا لنا وتسيرنا قرن كوش أو هيسان أولي ولا قارة هير كل تسني ما نزيل هاي متطوعين بس يمرك حاجة على رأيه رجع صحافتك الشقية بقى وفرصة رجع وينا الكهرية اللي تنكي صوب راوي تدوات تنكي استهت تنكي نك تناضي أو صحافت لعك هلا يكبر بيجرو نم ولا بقى يسقى أو ما حرف هاي أو حرست أو بدارس ببش كله رجع بقى لو تشوفه فرصة صحافتك الشقية وحنو قبى رجع رجع كنت ده وضامر إنا موادين تي دل كله شقية إيه أنا قولي دوني وهذه قرياتها وهذا كل قريب قريناتها ميد بين سقف رويلة إذا كل واحد دوري سان واحد هركن كواي مسكح هذا يورك هاي أنا رسيو أنا ورك واحد ورك ميد أنا حق يقول ميد أيضا يقول هاي قويسك خيرك هذا جيس لانسي عروسه وحوق على أشلة شارك الدين في رجليه معطها ونقصه كم بني أما الدكان مش ركض تعطيه كل شيء قيس يصير سيده حق بيقولوا دينا إلى عشرة هذي كانت تحتمل كرميس طبعا عاد كذا قارن طن يدولوا دينا وحيس أوس حافدة يا رد شغاي كرمي عالم كلهم بتهاو دولة تسا سرت هذا الورك وحري أنت أسوأ قيمة ورك وحي اللي هي دنت قارن كجود أنا هاي إني مكبنا كلا دقو أدو هذا عشان أتوت قاري سوي هذا هيسو أدو قارك وحي اللي أنا واجب وحفري أنا سرت قارن هاي وأنا كسمانها كم هذا الشيء لما ده ردل كأنه واحد دواي وين الخير علينا إن التاس فكر نبغى ونعكس تلا بعض ووقتها قفل بوقتها إلى هاي السياسة أخرى أنا قرطة توصلي يا قرطة كاميرا السوق هذا نفسه يا هل كانت تجلس أنا كل شيء حق ما أدنى حق قبل ده راتي هذا إما كان أول كادون إلى هذا أطيع له وأنا كوب وأنا دلقة وقتها قرص قارنا إن نقول بعد كيشي نوي أدبني سوري وين يا أنت أصلاً لقى لا إمد وأكون مع سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهو تكتري يا دين قيبنا أدوه يا قيبنا يا ها طبعاً عالم كمر خلوه الشرع جود دولة دولة واحد وارثة نسوان كتر سنة وري شرع جاك وين خرابه دولة ده هي دكتور كهذا يا أنا واحد راعان واحد لهذا الشرع جا عالم كأمة ديونات كذا تذكر أول كذا واحد كتر واحد ما جيهن إياه واحد شرع فري أنا وكرت شاد لا بد هو واحد نوع قوسيهن إلينا وري أهين دل اعتراف سيه إن جاوا هالجبن اعترافه لكن شرع بدر واحد وري الله دولة صار دولة الاعتراف سيه marka labaduba halka waxay u baahan yihiin inay noo ka hawlgalo inay noo ictiraafaan qaran oo garta qaataan waana wada dir socono garnaqsiga waxaan u dooranay inaanu jaarar kamareer ka bilowno gar wareen meel loo maraynaa marka dabar jaararkeena iyo igad iyo AU iyo Africa European Union waa la socon doona laakiin waxaan u baahanahay inaanu garteeno meel u maro markii aan runeyn halka u marqaabay noqotay
waxaan isku haysanaa Soomaaliya la xirfsiido dowlad metriye waan waxaan ku doodeynaa ma aha waan ka soo goonay Soomaaliya xeerka AU waxa lagu wada joogaa u dhigaya xadadka Afrika ha ahaadee kuwa isticmaalka waxaan ku doodeynaa qolada Muqdisho gardaran oo xeerka Afrika jabinaysa oo anaga ku joognay xadadkii isticmaalku tii waxaan warran garmeel hay meesha astaree tahay taasaan u maray tagudeen marna kulmiye yaani oo kaamilka cararay maana oran beero dhanba iyo dadba qayb ka mid ah Soomaaliland ba ku ahayn raaxmad xasha taas waa dibadda istoriya waxaan u leenahay hadda la jiraa waxa jira siyaasiyiin ashkhaasa oo ku lug leh xamar oo tagay oo ka soo noqday xisbi walba oo tagay marka kaamilka ashkhaasta waa dur iyo ruux way duray laakiin xeerka dimuqraadiyadda waxa weeye mar duu shirka dhamaaday oo xisbiyadii soo haneeyeen kaambeekaas uu laabay annagu imika ummada wadani iyo madaxdooda niman Soomaaliland darisa oo taariikh wanaagsan ku leh oo halgalkii qaybta ugu fiican ku leh oo muddo kara oo dalka qaybtooda aan u aragna nin dafir ma yata laakiin shakhsi hadduu meel tagaa anuu hadda Britain xamarto ama aan dambi galay shakhsi waa la qaadi karaa marka hadii shakhsi la soo qaado qaran lama soo qaadin cidna lama soo qaadin marka waxaan arkay inay gaftahay inuu shakhsi uu reer ku golgasho waa khald adiga adiga madaxweyne musabbiixi arinta taagan hadda waa tukraq in waari dhici jirtay oo Puntland iyo Somaliland way in badan bay qoray soo qaateen laakiin markay meel gaadho madaxweynayaashii Puntland iyo madaxweynayaashii Somaliland baa wada hadli jiray waana la joojin jiray colaadda talaabadaadu ma qaado ma wada xidhiidha marna Cabdi Wali ma waxaase in badan oo kala dab qaaday qoladan hay'ado badan iyo ambaasaadaro badan baa isaga la hadlayay la hadlay waxaan isku afuran laaray anigu waxaan taaganahay Cabdi Warwari muxuu ka rabaa tukaraq anigu xadkii Soomaaliland baan taaganahay oo 70 km hadhay isna wuxuu taagan yahay maxaad ku raqno yimid qoladan dhexaad saarinta oo ifaam kari waayeen waxaan isku haysanaa waa aanu ka wada tukaraq xadkii baan ka hadlay marka uu sabo aan anagu hadli karaa oo deema taa in badan baa loo kala dab qaado hadal telefoon qolo walba ina saas hay'ad waxa ugu dambeeyay in hay'adana maxaa la yiraahdaa maxaa Cabdullaahi war ayaa laba goor ayuu la soo hadlay labada goor waxa ay horta haa ogolaaday inay Soomaaliya jirto xadkii Soomaaliland isugu ku jiro oo 70 km ah dhay isna wuxuu taagan yahay tukaraq waa Puntland tamar ka baan ka hadal ma joogo sida horta ta telefoonka war loo kala dab qaaday anagu baan hadalay waxa weeyaan habeen waxa suulay adna waxa saaldaa waana tii arimka su'aasha ka jawaabado haddadku wax wada markay ku heshiyaan nuxurka laga wadaayo nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Soomaaliya tahay qaran jira oo xadkii mustaqbalka leh annagu waxaan arkaa nin dalkiisa gudihiisa lagu faragelin lahayd dhaqaaq marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qolba la hadlaya waxa lagu heshiin lahayd qodob qolada ajnabiga mar walba waxay taageysaa dee Soomaaliya sharci midbu ka dhigaya dee midkii waa naga burburay diidnay qara kala dhisan kana baraad kala arkay weey marka wari waa jiraa dabqaad mid qolada isna wuxuu heshiiska u sheegay farmaajo anna aan labada qolba balan qaaday oo kiit ninkii UN ka dhaxay aan u balan qaaday in aan wada hadalo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyada Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhaxaysa laga wada hadlo qodobka isna wala keenay anad yar baan lahayn qaraar baaka haddana cid walba wax lahayn anagu wada hadal baan xal ku doorina Soomaaliya wada hadal bay xal ku doorisa kaasaan taagada ninna ku doori mayno ninkiina soo weerarna waxay adii Alla ka alfaabin qodonta qodob kale kala qeyshaanta horta dee anigu wax waxaan ka qabanaya waxaan wada hadlo waa xisaabta reer war ka tagin xisaab baynu axsaabta mucaaradka markaan is qabanno tulqaad iyo garowshi xalka anoo baa axsaabtana wari intay iimaadeen labada xisbi ama publicly ama mid ahaa imay soo mareen ama toos intay iimaadeen imay oran waxay waxay xasal laga tiir ka tabanay waxa bidan gariil baray madax xadhuye laakiin ashkhaas ee suuqa ka hadlaysa
يكواسي أنا تقول ما شباب كرو أنا قارك هرب مكان مسؤول قارك أنا ما أنت رحبار تاجر كل ميرم بيه ودنم بيه قارك هرب كتابة قعدت ليش رحبار تاجر عدة أنا أول هذا كراب سياسي وحكاية كراب وحساب تقرنك مركب حساب تقرنك معارض كاهيد يقعد ترد سوي حتى يدليل يا حتى يلاقي نقصنا يا حتى يويت الماما يا أنت هو دي أربعة مركب واحد كذا كان قريب سنة أشخاص يقوى حي يرعيا هل قدر ويتري سوبر جدا تذكر حويس وكل هيا لبعض دكان كستو حجاز أيوة لبعض هيا ربير كمر مايو لبعض بركات كمر مايو الله وضكور تاسوه وانورش عادية واروح حلو دلو دوس بس أنا وين واحد يصير حلو هلا مركب تذكر مركب مدنوا مامل وعر من سريت مدنوا بوليتيكال وحي بوليتيكال حساب تاره مامل كوزارة داخلية أودال سكوب صدي عيال بال سكوب صدي لابني بس كوب في محكمة هيا وامام مركب political issue أي حسابتي قرن كويرة تبيت أو ما تكون قبضة هذا هي سيء صوشك ميدرا كمارك توزن حسابتي قوي هون أي من رأينا أننا قلنا لقوا أمري ونرد دورتنا وحر ساري إلى الشرع إلى ذلك كيف مين مركا وحي شرع يقول لقوا يو وحي أنه نقو كور كوه شينو أي أنكو سعودونا وحي أنه كاتر سارينو أننا قلنا سعود نكتين ما قبنا وزير كنا تا حكومة دي أننا قلنا قبلنا صحافة سوونا أكثر ورشاقينو صحافة حكومة دا مركا قارتها وحي أنه سيرنا أنه يروت الله حنو بحنا أركينو جينا، لكن صحافة وشرعي أنا جاوبها، صحافة أنا قابل دبلين، حتى هذا ليشين، وفائدة مراد حاجة ضمنك كصحافة أتولي مدي، وريا هاي شارك حلو، بكتش عن يضاد رضان، وأقوله معارض واسوا هنجر، إنت صحافة وأنا قارن، حنو قبل قتاه وسفرنا، حتى نسفرنا ونسليه يقدونا، تصلي قبل تريج إير لسيء إمارات دول ده رجشي، وشرعي. كما نابين أود كبحد بره وتره وحب عسكري بارمان لا وضع أقل إسمال لا تبى تثير كبح عسكري ما تحول كابح كره تلقى بحاي بارمان كوالون قرية مركبة وشرع بارمان كسيحاي أنا قلنا وانو كبحنا أيه كما نكين عبش مدبان وصلير بارمان كوي حب عسكري قطب وهوين تيرر هشيس نتيلة أو تير كاسي ساي سهلهم عليه لما قاري أنا وعربت وحن كرر ما نلقى له تيركا بارمك باسكري أنا فرفره وأنت ثان حق برولا مركا واحد كتيرة إن أنا فرفره تيركا بارمك سايحي مثلا أوريا بارمك وضل لسه كوردوركا أشاريا إين يبربلا وأدين تلك حي رانسا إلى وضد بقول نوع وضد نقطة سوما iya tirki ay gudbiyeen wixii mid oo dhamaan doornaa inaan dib u fasirro oo deer aanu heshiiska galo tabaan warba dambaleeyda wala shirxayaa broskaas aan ku jiraa waana hawl qaran waana transport baa hanaysa qalka kala marayna taas قولتي يا شعبكي يا ذاتكي وحلولي بهو شفرينتا وحكومتا باروان كودة وشوية لما وداقه هو شفرينتا وحي فريين بو تشاكري ونكوسا حيالكا كرسوانينا ميدو كروا قبورتا ويروا كردوانا
وزير السوق أي سيد أنا مثل شقيا أنا كل ما قوى واحد قال مركورا قوم بيقولي وده كان لوحة لو قرا شقنا هيا وزير ده رجع مريض هيا أما جناس هيا وشقة أي أكاديمي كاري ديارو يهينا يصبر سنة كصبح تط بيارد شغل وهاي أرجعنا وهاي فلما نروح أنا حكومة وحاو حكاك بتاني لي كسوة تربي حيلا مورن سوى درس لما مورن كتربي حنتي عدي اللو جنبار مواد أقوانا هان ويا عرق هان انت هو لك هشرية توصاله إما كمارك اللو دي بيجوا يرتي كتيرين سلا عياد عدي كوباد لا تشتغل حيا تشام عده تشام عده هرقي سرقه واقبضة ويكا قد بيه وحبتو بيزنس منك تسكي دقالاهي إنه هو مكوحا انه يدد برايفت كا حوتي مركان دقالي دول دوهان هاد وحايا قناصة لبضو وانا سلا تشان قادة ورسعي البرر كان شركة دينا سعون مايرا وايد دو بابين ايا قارة دولة دينا اسمه يسوها هو شيء القليل ودميسو قفك عادية هانا وبختية صد حلاف نيجاتيف بري بيزنس مان كوين سعي البرر خسارة كوايا قارة كان هو شيء اسمه قبسانا وكعايا قفك عادية هاسيس كان هو دمانايا وحوايا وحونا قوضة صد حلاف وتين وحللا يا مسؤولية كوادة حكومته وأنا يد رقاضة سواء كانت ضد كيف فاسيليتيشن وأنا قاعد مركا عدة أقوان تأوي بعض هو كابين كان عدها رجيسة يا كان عد كروي حي أقوية هن لو بداية خلك لا تشوفوا بارن كأدو ك أي عالم لو تنضل رقاضة بروك سواء كسواء كسواء شقي وهاي رجل ومرف قيم اسمه حاج اسمه باكمدة شيخ سلام باكمدة بيزنس ماكينة شركة دي هي خصين صور تن ولا جرح مثل أي تكنولوجيا أصلاً مثلاً سياسات كوكرة مثل أي أسرة مثلاً حوارات كوكرة سيد هبشير كوكرة كوكرة أو كله كله حتى هو على جاريدات كسوق جاريدات كسرة فلا عقد وأي واحد ترد وبعضه إذا يسلم يقان وحيقول راجين وأنا أنت أصور محل كي أنت أي نهار هذا حلو تجيب الدين وري وردي شيء يا ولا يذكر أبو حكسور رقاتك كو فاكسرس بدل بتشي كو لابا صدق هو تشي لأنه بتوه بس عمي لكن هو حول عقد كاش كأه habe walba aanu bixinno oo de aan koodo masuul lahayn la qaad koodo cunay qolada ka shaqeeyso qorma saaran dhamaanteen waan walaana inaga lacag sidireena noo leeyo shidii ku jeebka haya had ku talaabinay marka hawsha waxa ku jira waxay la tahay dadkaas waa dadkii hoggaaminayay hadda adiga laftaadu aqoonayso wax fikradaha xal oo mucjisad inoo haysan waa u baahan kaysa adiga bidaar buu leeyahay xashada deesa أنا أقول لك madaxweynaha marso u tahay hawlaha gudaha ee internetkaaga aad ima fargeliyo anagu way tii bidaartay ima fargelino ninkii arintii fargelin waxa la kaaga ima fargelinade ay la wala ka maashi haduu ninku su'aalad ku qadarisay yahay su'aalad gudaha ee waa in xalista hadaan anagu xub ahan lahayn oo la lahayn waxa san haystana de maana oran waayo markayna dhibaataan cid ugu qeyshado dhamaateen tii su'aalad baan waxaan iska wacdeenaa waayo inaan cid ku xadgudbin yaa inaan ku duuri ina balaa abuur dagaal iska laal inta war isku raacsan isla doonaa laakiin kada ma jirtay oo soo weeraraya tii waxaan leenahay haddii roodo uu qaldantay waxa la ka qadaray noqodota wariga yaro mid ba taariikhda qoray idinku ba Soomaaliland wariga cad ku soo duulay ka warayd isagoo jawaab buu naga tiray maanta waxaan leenahay war xubay inaan adar isku dhagroobine aanu kala maan hel adiga doomaa sidii